بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عفمات بنكور جينيا. الحمد لله وانا عفمات خوانيك انت حنوصلنا وحنور جينيا انو عفمات دقدقاء الهي سيب هل كان واكرم اونلاين كواليت انيقان وحانا هاي فكر نحن عبدالله استاذ سلامي ما دادوا بيسنس فصل كان فوم تو اين اخرين دولنا ان شاء الله وحانا اخرين انا منهج فعصب سيدة اضنوغو بارتين اكرم اونلاين كوليج وكوليج بحية ما دوين كدوكسيك سري دوكسيك اللي حانا قيبا كم اتاك بحية حسابات اساسية ايو بحية سيدو كده لقضاء ايو لغو بارتها اكرم اونلاين كوليج هذا اقلا سعات يوتيوب حان كل ايو واسكم هسانتا داوشت هذا فيسبوك سيدو كده واد مهسانتا هاي هدي اعز كمتا هاي معلمين سيدو اونلاين وح اغو بارت اكرم اونلاين كوليجنا ملاح اياد نو سارنتا هاي اعد بنك اقام هات علنينا دور سيدو اكرم اونلاين كوليج مادد بيزنس انا دورتو فرحاد بينو تهاي انخف هذيكو كلا وحان برنا لما انت جعل انا برتو ما دوين كان تكسيك سري بيزنس كو قيب كي هاي وحان قصود ويننا قعم فرني قلب فرني حنا قلنا سوي حريري كران نمبر هذا انا او مقالة خاري كهلي كران اما اي كهلي كران كان لك قديه سا خيبت كوري بوغن حوغا ويروين هاي رسل كفوم تو مركي الله في ريه كوه كالي سيدة فومونك أو كالي وكير وينيها إن شاء الله وحان رجيني إن سيدة أغو مع أخول سنة أنكو سوى قبو قبين دونه أو معلمين تأكل أمين دونه هادو إيه بوينو أنكو لهذا ينت كان كوهاد وحان كاقه هادلي دونه ينت كان كوهاد إن شاء الله وحان كاقه هادلي دونه وحلي راضو وحان كاقه هادلي دونه وحلي راضو Development of Administrative Thought وحان كاقه هادلي دونه هر مركة هر أصعدك كلا دنبين أما كلا سرينت أركتذا مامول أركتذا مامول أي كلا سرينت أي أنك هذا الدورنا إن شاء الله هدول لا يرادوا وقول حسمانية Development of Administrative Thought محو كد الوريجانية جود أهم محو كد الوريجانية محو كد الوريجانية وحلا يرادوا Classical أو أه إن أركتيدا أورور لغو هرمريو لغو جهيو شقالة لغو سميو لغو هرمريو لأكتو دانا ميل لغو سارو That's a classical إيو Human resource أو أه إن دادك وحسو ساركو دا لو ناجيو إيو إن behavioral science وحل إرادة أو أه إن بني آدم كسنتيفيك أهان لو دراسيو حيوان كان سيدو كلا لو دراسيو هبتخن كآدميك إيه هبتخن كحيوان كا إن سنتيفيك لو دراسيو كسيدو كلا مركل إرادو Development of Administrative Thought مركل إرادو وحو كلاو كدل وريغانيا يعني كلا سارينتا بلشدا كلا سارينتا بلشدا مركا waxaan ka hadlaynaa marka ugu horeysa muhiimada oo laga leeyahay chapter-kan ama unit-kan laga leeyahay ardayga markuu dhameeyo waxa laga rabaa apply modern administrative theories inuu dabaqo maamulka kala sareynta aragtida maamulka kala sareynta ee nolosha guud ahaan inuu dabaqo laga doonayo inuu aqoonsada la doonayo concept-ka administrative school maamul kala sareynta iskuulada inuu ogeeyo baa rabaa iskuulka ardayga waxa la rabaa markuu cawiyadkan dhameeyo inuu ifafaala ka bixiyo olalaha hadaradii ilbaxnimadii hore ee administrative thought-ka ilbaxnimadii hore olalihii ilbaxnimadii hore ee kala dambeynta maamulka in waxa la rabaa ardayga ifafaala uu ka bixiyo kadib markuu dhameeyo unitkan ardayga waxa la rabaa unitkan dhameeyay inuu fahmo sharxaad inuu ka bixiyo ololaha hadaarada islaamka ee kala dambeynta maamulka ardayga markuu unitkan dhameeyo waxa la rabaa inuu fahmo oo identify inuu ardayga aqoonsada laga rabaa the contributions ololaha of classical school thinkers مفكرين تي سميي جهينتا قرشينتا انا باجتينكا ان يعني خوندينتا لعهد اسكولة مفكرين تي سميي ايوه انو فهمها الربا يعني فكر كودا مامول
inuu fahmo ardayga ayaa laga doonayaa. Ardayga waxaa la rabaa inuu discuss ka sameeyo, discussion uu ka sameeyo ololaha behavioral school thinkers, mufakiriintii sameeyay behavioral school. Waxa la yiraahdo waxa ay ka qabeen ama siday u dabaqeen maamulka, siday u dabaqeen. Ardayga waxaa la rabaa markuu dhammeeyo unitkan inuu fikir ka bixiyo aragtida zad la yiraahdo. Marka intaas baa laga doonayaa ardayga markuu qaybahani unitkan uu dhammeeyo, halaha baa laga doonayaa. Marka qofka macalinka aniga badanaa waxaan isaga qortaa exam area, meelaha yacni ardayga imtixaanka lagu qaadayo, isaga qortaa meelaha. Marka inaad ka dhadhex eegto waa okay, aad ay u fiican tahda english ku fiican tahay, si aad su-aala noocaasa u samayso. Qaybtan wuxuu kaga hadlayaa lesson one-ka, wuxuu kaga hadlayaa buugga marxaladda maamul, marxaladda ay martay maamulka ama ay soo martay managementiga uu soo maray ayuu kaga hadlayaa. Ustaadi, meeshan waxaan kaga hadlaynaa waxa la yidhaahdo management evolution. Management evolution waxa waaye xaalad marxaladeedka maamulka. Yacni waxaan loo soo qaadanayaa waddan hawl sameeyey, hawshii uu sameeyey oo aad u ballaarnayd, iyo wixii ka qayb qaatay oo maamulka hoos imaanayo. Waxaa laga hadlayaa waa maxay? Waa ancient, yah. Waxaa laga hadlayaa taariikhii dadkii hore laga sheekeynaya. Haddana waxaana loo soo qaadanayaa laba taariikh baa la soo qaadanayaa. Labadaa taariikhna waxaa la hoos keenayaa inay maamul la-aan ay waxba qabsoomi lahayn ayaan ka fahmaynaa. Ilaa ciwaanka muxuu yahay? Waa management revolution. Waayahay? The first known management idea was recorded in 500 BC when Sumerian traders developed written records for government and commercial use. Wuxuu yiri the first known management idea, fikraddii ugu horeysay ee la aqoonsaday ee maamul waxaa la qoray 500 nabi ciise hortii baa la qoray, goortaasoo ganacsatada Sumerianka ay soo saareen xog qoraal ah oo dawladduna ay isticmaalayso, dadkii caadiga ahna ay isticmaalayaan ama ganacsatadii ay isticmaalayaan. Meesha waxaan ka ogaanay, waxaan nidhi marka ugu horeysa fikraddii ugu horeysay ee la qoray, fikraddii ugu horeysay ee maamul ee la qoray waxaa la qoray 500 ka hor nabi ciise. Kadib markii ganacsatada Sumerianka ay soo saareen xog qoraal ah oo ay u soo saar oo dawladdu ay isticmaalayso, ganacsatayaashana ay isticmaalayaan, ganacsaduna ay isticmaalayaan, ma si caadi loo isticmaalayo, dadkana guud ahaan ay isticmaalayaan. The application of management is also evident in Egyptian civilization from as early as 4000 to 3000 BC. Sidoo kale wuxuu leeyahay isticmaalka maamulka waa mid xitaa ku cad horumarka ama xadaarada reer Egypt, reer Masar, laga soo bilaabo horaantii 400 ilaa 4000 ilaa 3000 BC nabi ciise hortii. Waxaa la soo qaadanayaa marka the pyramid, wuxuu leeyahay pyramid ahraamta of Egypt and Masar built with, waxaa dhisay ama waxaa lagu dhisay millions milyamaad of stone blocks oo dhagaxya ah ayaa lagu dhisay. By utilizing the police services, ayadoo la isticmaalayo iskaal wax u qabso, ayadoo la isticmaalayo iskaal wax u qabso ayaa waxay tahay the testimonials of coordinated effort on a vast scale. Taas ayaa ah iskaal wax u qabso ayaa ah buu yiri dadaalka isku xirnaa ee lagu sameeyay on a vast scale, dhismahaas ahraamta ah ee aadka u weyn. The creation of such large structure, in la sameeyo dhismo saan oo kale u ballaaran oo ahraamta oo kale ah, would have certainly required, runtii waxay u baahanaysaa extensive planning, waxay u baahanaysaa qorsheyn aad u sareysa, waxay u baahanaysaa decision making, go'aan qaadashay u baahanaysaa, waxay u baahanaysaa organizing men, dadka in laysku haweeye u baahanaysaa, and materials, hawshii waxay lagu howlgal lahaa bay u baahanaysaa, as well as supervision, xitaa waxay u baahanaysaa maarayn. Meeshaan ardayga waxaan ka ogaanaynaa
management tiga iyo maraxiisha uu soo maray u fiirso waxaana loo sheegay dhismaha ahraamta ee masar ee aad kaas weyn in lagu dhisay million stone of blocks mist million block of stone lagu dhisay lagu sheegay milyamaad dhagaxaan ah oo qayb qayb ah in lagu dhisay ayaa macnaha uu noo sheegay ayaa loo sheegay dhisma aad weyn laga soo saaray kadib waxaana loo sheegay dhismahaasi inay in lagu dhisay iska wax u qabso in dadaalkaasi lagu gaaray kadib waxaana loo yiri markaa in dhismaha noocaas oo kale la sameeyo waxay u baahan tahay qorshe aad u sareeya waxay u baahan tahay go-aan qaadasho waxay u baahan tahay dad in laisku aadiyo waxay u baahan tahay alaabtii lagu sameyn lahaa waxay u baahan tahay maarayn sidoo kale haddaba waxaa fiidinaysaa ardayo qorsha extensive planning decision making organizing main and supervision intee hoos tagayaan qorsheyn sareysa go-aan qaadasho waxaa dhan intee hoos tagayaan waxay hoos tagayaan management waaya Roman aan soo qabana haddana wuxuu leeyahay Roman also made a significant contribution to management Roman ku xitaa waxay sameeyeen buu leeyahay ololo aad u weyn bay sameeyeen ololo waxay sameeyeen oo aad u weyn ayay iyagu xitaa sameeyeen isla fahannay ayagu xitaa waxay sameeyeen ololo aad u weyn ayay sameeyeen ololahaas waxaa ka mid ahaa which is taaso ololahaas oo maamulka ah olola maamuleedkaasi waxaa ka mid ahaa marka ana which is reflected macnaha ana olola maamulku which is kaaso reflected ka ra'yi bixinayay ama ka baaraandegayay oo looga baaraandegayay macnaha ololahaasi maamul which is reflected in waxaa oo looga baaraandegayay Western military hierarchy waxaa lagu hortagayay yaani kala sareynta maamul ee bariga and public administration systems ee waxaa lagu hortagayay maamulka shacsanaa ee bulshada ee lagu hortagayay marka arintan iyada ah in la sameeyo in laga hortago ina military hierarchy and public administration system in laga hortago yaani wax caadi ah ma ahayn it wouldn't be possible wax macquul ah ma ahayn to manage in la maamulo yaani wax macquul ma ahayn in la maamulo the sizable roman empire yaani boqortooyada roma oo sidaa u weyneed in la maamulo macquul ma ahayn without the application of sound management principles iyadoo aan la isticmaalin hanaan maamul xeerar maamul ayadoon la isticmaalin the way adkeed in arinta ciidankaas u badan romanka boqortooyada noocaas u badan in la maamulo way adkaan lahayd wax macquula ma naqan lahayn maxaa dhacay marka the army commander developed techniques to motivate their army and slaves to perform the assigned tasks by their actual potential maxaa la sameeyay marka fiiri horjoogayaasha askarta ayaa waxay sameeyeen developed waxay sameeyeen techniques waxay sameeyeen xeelado automotivate ay ku dhiirigelinayaan the army askartooda ay ku dhiirigelinayaan and slaves ay ku dhiirigelinayaan maaragta ay ku dhiirigelinayaan adoomahoodii waxay ku dhiirigelinayaan maktaba forms ay u qabtaan the assigned task hoosha loo diray oo by their actual potential iyagoo markaasi hooshan u qabanaya rabitaan cad ayadoo ay ka tahay iyagoo qabanaya hooshaasi hadaba macquul ma ahaan lahayn in yacni roman empire os u weyneed in la maamulo macquul ma ahaan lahayn ilaa tekniik la helo tekniika intuu hoos tagaya marka management and organization are products of the historical and social times mujida maamul iyo isku dabarid ayaa ah maxsuulka taariikhdooda iyo xilligoodii bulsheed iyo waliba meelaha taariikhiga ah ay leeyihiin sidaa daraaddeeda we can understand waxaan fahmi karnaa marka annagu waxaan meesha ka fahmi karnaa the evolution isbedel marxaladeedka of management theory ee aragtida maamulka in terms of either loo eegay how people have wrestled sida dadka ay ula lagdameen ay ula dagaalameen matters of relationships
سيدة بس أقول لك دمين يعني حريردة مركز جري سي يعني أنا لعدوين كمركز جري سيدة أي أولم أولا تعاملين على باتيكولا تايمز واللي بحلية قارة إن هيستوري وتاريخ كجري early management theory consisted of numerous attempts حليه أركتذا معامل إدو وحا كجري numerous attempts at getting to know this new commands to modern life at the end of the 19th century and the beginning of the 20th century in Europe and the United States. Wuxuu leeyahay aragtida maamulkan hadda ee dhow waxay isugu jirtaa buu leeyahay aragtiyo badan macna isku day badan oo lagu rabay in la ogaado noloshaan cusub ee imaaneysa dhamaadka qarniga 19 iyo bilowga qarniga 20 ee Europe iyo Mareykanka. We infer this from the following case study. Marka arintaas haddana loo soo sheegay ee kore ayaan waxaan reference ka dhiganeynaa oo aan ka tixraaceyna case study haddana soo socda. Yaani hoosha haddana loo dirayo assignment-igana loo dirayo ayaan yaani ka qaadanayna. Wuxuu leeyahay case study assignment Layli. I'll conduct a case study. Waxaan qabanayaa buu leeyahay assignment ka soo shaqeynaya baaritaan baan sameynaya on waxaan ku sameynaya the depths of civilizations waxaan baaritaan ku sameynaya buu leeyahay xadaarada maaragta ilbaxnimada ayaan waxaan u soo fiirinaya si qoto dheer an economical an administration teacher macallin bartay maamulka iyo maareynta ayaa suggested u diray to the students ardayda wuxuu u diray of the leadership ka barata and business ka barata ardayda barata hoganka wacan ardayda barata ee ardayda barata maamulka ayuu wuxuu u diray case study buu u diray inay ka sameeyaan branch in Kismaayo laan ku taala Kismaayo oo to work on ayna ka soo qabtaan a project on mashruuc ay ka soo fuliyaan mashruucaas marka oo ay ka sameeyaan waxa waaye one of the ancient civilizations in a project ka soo diyaariyaan case study ay daraasiin ka sameeyaan ilbaxnimadii qadiimiga ahayd and their role in the development of administrative thought iyo kaalintoodii horumarineed ee administrative thought-ka ee maamulka kala sareynta students ardaydu marka will design a presentation موضوع ay soo diyaarinaya oo soo jeedin ah waxay ku soo diyaarin doonaan powerpoint waxay leeyahay students ardaydu will design waxay soo sameeyaan a presentation powerpoint ay ku soo diyaarinayaan on the Sumerian waxayna ka soo diyaarinayaan Sumerian civilization ay ka soo diyaarinayaan oo ah ilbaxnimadii Sumerianka oo located in oo dhacday Mesopotamia ka dhacday Iraq and it will include mowduuca ay soo diyaarinay ardaydu waxay ku soo darayaan picture sawir ay ku soo darayaan sawiradaaso tower of babel oo ah uu leeyahay faraaciintii nabiyullaahi nuux ee maagtaayo taalooyinkii faraaciintii ay sameeyeen ayuu soo qaadanayaa ardayga uu ku soo darayaa presentation uu message ka u sameeyo and the hanging gardens iyo wuxuu soo qaadan doonaa beeraha hanjin la yiraahdo students ardaydu would write waxay soo diyaarinayaan waxay soo qorayaan a report warbixin bay soo qorayaan on waxay ka soo qorayaan the Roman civilization ilbaxnimada Roma ayay ka soo qorayaan warbixin bay ka soo qorayaan ardaydu sidoo kale in Palestine the story taakadu oo ardayda ay soo qorayaan will consist of waxaa laga rabaa inay ku jirto waxaa ku jiraya information inay xog ka soo sameeyaan and pictures sawir ay ka soo sameeyaan from the town of Sebastian magaalada Sebastian la yiraahdo oo ah the capital of the Romans ana magaalada Romaanka ahayd ana the Roman cemetery sidoo kale waxay ardaygaas warbixin ka soo diyaari doonaan qabuuraha Roman ee dadkii Romaanka ahaa waxa kale soo diyaari doona theaterka Romanka
ku yaala Nablus iyo and the charge of the holy family in Ramallah iyo sidoo kale ba kaniisadii ku taalay Ramallah ayuu wax ka ardada wax ka soo diyaarin doonaa. Ardada ayaa loo diray marka case istaadigaasi arday markan Ibrahim waa kana marka oo soo jeedinaya. Ibrahim said, Ibrahim baa soo jeediyay that he would design an educational painting on his Canaanite civilization. Inuu soo sameeyay educational painting ka yani barashada sabireed drawing ka wax sabiritaanka ee Canaanite civilization ee ilbaxnimada reer Canaanite ee Palestine, and it will include warkiisa wuxuu ku soo daray information warbixinaa ku soo daray uu ku soo daray pictures sabiro ku soo daray about Accra Accra ku soo daray Jaffa ku soo daray Jericho ku soo daray wuxuu kaloo soo diyaariyay ana he prepares a unique project book yar uu soo diyaariyay on Islamic civilization oo ah xadaaradii muslimiinta amal baxnimadii muslimiinta the most prominent of which is the Al-Aqsa Masjid waxa ugu muhiimsan ee kuwa ku jirana waxa ah Masjid Al-Aqsa ayaa ku jira the dome of the rock and the wall of the Jerusalem is occupied city sidoo kale waxa ku jira Masjid Al-Quds ayaa qayb ka ah the teacher kadib macallinkii ayaa said wuxuu yiri thank you all wad mahadsantihiin amaan then kadibna he explains wuxuu sharxay ha wuxuu sharxaad ka bixinaya macallinka that the behind marka sheekadan qaybtan ku qoran oo kore marna waxa u maleysaa inay u dhaceyso in yaani ardayga oo warka soo diyaariyay marna Ibrahim ayaa la yiri Ibrahim baa lagu amray inuu soo diyaariyo noocan waa loo fasiraya oo waxaan dhigi karnaa Ibrahim said that he would design Ibrahim waxa loo sheegay inuu soo sameeyo educational painting inuu soo sameeyo oo Palestina Ibrahim sidoo kale waxa la yiri warbixinta aad soo diyaarinayso waa inaad ku soo qaadataa ama ku soo darsataa warbixin sawiro oo Accra ah Jaffa ah Jericho ah sidoo kale Ibrahim waxa loo diray inuu soo diyaariyo buug yar inuu ka soo diyaariyo ma aragtaayo xadaarada islaamka ama ilbaxnimada islaamka waxa ugu muhiimsan ee Ibrahim uu soo diyaariyay laga rabo waxay tahay inuu soo diyaariyo Masjid Al-Aqsa iyo Masjid Al-Quds inuu wax ka soo diyaariyo isla fahannay marka qayb tafsiirkan dambe waa ayaan saarina tafsiirka dambaan saarina laakiin markii meeshaan la yiraahdo the teacher said thank you all macallinki wuxuu yiri wad mahadsantihiin dhamaan ana macallinki marka wuxuu yiri the teacher said thank you all dhamaan wad mahadsantihiin he then explains macna macallinka buu mahadcelin doonaa mina kham macallinka yaani marka loo the teacher said macallinka wuxuu yiri thank you all dhamaan wad mahadsantihiin marka noo aan marka loo qaraaco waxay naqaneysaa in ardaygaasi uu soo diyaariyay group ay soo diyaariyeen mawduucan kadibna qaybtan la dhaho he then explains the behind the achievements of the ancient civilizations of kadibna wuxuu sharxaad ka bixiyay macallinkii wuxuu sharxaad ka bixiyay waxa ka dambeeyay guulaha een ma aqta horumarkii dadkii hore inuu ahaa administrative and unique mentality inuu ahaa maamul kala sareen leh iyo waliba maskax shiilan which our children should not forget taa oo caruurteen ay ilaawinin while implementing these projects in groups markii ay ka shaqeynayaan group markii ardayalkeen ay ugu shaqeynayaan marka tafsiirka waxaan ka qaadanayna natiijada macallinka wuxuu dhihi doonaa waa maasintiin dhamaan ardaydan waa maasintiin buu u mahadcelin doonaa macallinka he then macallin kadibna explains wuxuu sharxi doonaa that the behind waxa ka dambeeya oo the achievements guulaha ah of ancient civilization is yaani hadaraadka ilbaxnimada dadkii hore waxa ka dambeeyay is inuu yahay u sharxi doona marka qaybtan saasa u fasireena oo waxaan dhahaynaa kadib macallinka wuxuu sharxaad ka bixin doonaa baneen yaani sentence ka sidiisi caadi hadii loo raaco waxa naqaneysa in macnihi hadalka meeshu ka baxo ama taaqta yaani in ujeedka laga lahaa cashna meesh ka baxay naqaneysa kadib ardayga wuxuu macallinka dadkii wuxuu u sharxi doonaa een yaani ana wuxuu u sharxi doonaa wuxuu ogeysii doonaa ardayga macallinka wuxuu ogeysii doonaa guulahaas ay gaareen dadkii hore inay ka dambeysay waxa ka dambeeyay inuu yahay administrative and unique mentality marka labadan wuxuu leeyahay marka which our children kuwan oo
marka caruurteena should not forget is ilaawi doonin while implementing these projects on in groups marka ay ardadan koox sidaana mashruucan ugu shaqeynayaan marka ay case study ardada noocan ay qabanayaan ardadeena ma ilaawi doonaan uleeyay inuu yahay waxa guush ugu weyn ka dambeysa and yani administrative and unique mentality isla fahmi marka insha Allah waxaan qaadanayna tafsiirka dambaan qaadanayna oo ah arday in hada loo diri doono ibraahim said ibraahim waxa loo diray baan dhahay inuu soo sameeyo educational painting oo ka soo sameeyo canaanite civilization oo palestina en kadib xogti ibraahim inuu ku soo daro sawiro iyo warbixin uu ka soo diyaariyo akra jaffa jeroj inuu soo diyaariyo kadib inuu soo diyaariyo buug yar oo ma aragtaayo ka hadlaya ilbaxnimada islaamka waxa ugu muhiimsan ee laga rabo in buugiisa uu ku jirana waa inuu soo qaato masjidul aqsa nooca safasena iyo masjidul qudus kadib macalinka uu u mahad celin doonaa ardada dhamaantooda kadib wuxuu sharaxaad ka siin doonaa waxa ka dambeeya guulahaas ama ardada wax ay soo arkaan waxa ka dambeeya inuu noqon doono administrative and unique mentality inuu noqon doono taa oo caruurteena markay ka shaqeynayaan aysan ilaawi doonin halka haynu joog insha Allah study 10 ka xiga waxaan ka bilaaw doonaa in case study wuxuu leeyahay yani hayaan aska akhri su'aalan wa afwan class at ifri I'm sorry ماشي احب بلاوة ان شاء الله 10 كيلو ثانك يو 10 كان 10 كيسه نوت بنكوره جينيا مع السنه باي